madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta oo ah hoggaamiyaha xisbiga Jubilee ayaa lagu wadaa inuu gudoomiyo kulan muhiim ah oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya maalinta Isniinta ee soo aadan ay yeelan doonaan iyadoo lagu wado in kulanka xilka looga qaado Aadan Barre Ducaale oo ah hoggaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya ilaa iyo 130 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaa saxiixay sida la sheegayo qoraal kalsoonida ay ugu laabanayaan hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ee Aadan Barre Ducaale sida lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada dalka Kenya Ducaale oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya madaxweynaha Kenya ayaa la gaarsiiyay qoraal kalsooni kala laabashada oo khuseeya Ducaale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wada dib u habeyn maamulka dalka gaar ahaan xisbiga uu hoggaaminayo oo isbeddel ku sameeyay isku shaandheen warar kale oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dawladda Kenya gaar ahaan madaxweynaha dalka Masar Uhuru Kenyatta uu wado qorshe isku shaandheen lagu sameeyay golaha wasiirada dalka Kenya dhawaan kulanka dhici doona Isniinta soo aadan ayaa ciwaankiisu waxa uu yahay in xilka looga qaadi karo Aadan Barre Ducaale oo ah hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyadoo inta badan warbaahinada ka soo baxa dalka Kenya ay maanta qorayaan in 130 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ay saxiixeen qoraal oo khuseeya kalsooni kala noqoshada hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ee Aadan Barre Ducaale Jaafar Maxamed Goobjoog Muqdisho